السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. dhammaan waan wada salaamay asxaabta. waxaan rajaynaynaa khayrka wada sugantiin. maanta waxaan qaadan doonaa cashirkeena ku saabsan sida sam sefer loogu xidho login form. insha allah nala socod wanaagsan, kusoo dhawaada channel. ugu horreyn waxaan samayn doonaa login form. haddaan haysan waa soo dhacsan kartaa. aniga hadda login form waa haystaa, uma baahin inaan soo dhacsado. adiga laakiin haddaad u baahan tahay waa soo dhacsan kartaa. hadda login formkeenu saas uu eeyahay. marka wax la gasho waxay noo soo saarayaa shaashada madow wax oo error bay noo soo saarayaa. insha allah waxaan samayn doonaa errorkaaban ka saari doonaa. let's go. marka koowaad waxaan isticmaali doonaa visual studio codeka. login formkeena soo furayna inaan sameynaa rabno. waxaan kusoo furan doonaa visual studio code. adagaysan soo dhawo garayso visual studio code waa kan weeyaan. codekii buu noo soo saaray. insha allah waxaan samayn doonaa inaan kusoo xidhno sam seferka saa wada garanaysin. ugu horreyn samkaad imanaysaa. samka markaad imatid waad soo galaysaa samka. database baan create garaynaa, waayo database baan ku xidhaynaa. database baan create garaynaa. databaseka magaciisa waxaan u baxsanaynaa Soomaali oo kale. Soomaali in database ku baxsanay. database ku baxsan haddana waxaan baxsanaynaa table name waan samaysanaa. table nameka waxaan ka dhiganayaa kale Harry baan ka dhiganaa. Harry oo kale. columns baan samaynaynaa. columnskaasna waa maadaama laba xabo yihiin username password aan samaynayo kalaata waxaan ka dhiganaynaa labada xabo goob oo dhan. hadda labadii xabeen kasoo dhigan markaasuu na siiyey. halka username-kan gelin doonaa, halkan passwordka. ugu horreyn intaad username password gelin variable-ka xalaan ku qoran iyo variable-kaad ku qori doontid database waa inay isla ahaadaan, waayo haddii kala duwanaadaan wuxuu kuu soo saari doonaa error buu kuu soo saaray. markaas copy baa iska fiican. anu hadda waan soo copy-geystay. copy-gaa iska isticmaali doonta. halkana passwordka waan soo qaadanaya waan soo copy garaysanaya. copy-gaa waa fiican si ay waxba kaaga qaldan. haddii kale error baa kaa galayo errorkaabaad ka saari kari waayo kuwa cuslaanay. markaa copy paste-ga insha allah iska isticmaala. halkana tape-kana varchar ba laga dhigaa. wixii magac oo dhan qaata wixii password-ana intii varchar ba laga dhigaa. hadda anigu varchar baan iska isticmaalnaa. halkana waxaad gelinaysaa value kuu qabanaya 12 iska lahay. safe aad unaysan. safe ma tiri. hadda database diyaarsan waan haysanaa. maxaa haddaba intaa ku xiga inaan login formkeena imaano oo halka root-ka ka horeysa localhost inta lagu soo kicinayo waa inaan intii ku qornaa Soomaali baan kasoo dhiganay markii Soomaali databasekeena. halkii table name-keenana maxaan ka dhiganay Harry baan ku qornay. intaas waad insha allah samayn doontiin. intaa markaad samaysid safe aad oranaysaa. safe ma tiri. waxaan soo kicin doonaa login formkeeni ayaan localhost baa la isticmaalayaa. localhost waan soo kicin doonaa. ugu horreyn waxaa iska fiican login formkeeni magaciisa inay kasoo copy garaysano, maadaama wax badan baa halkan iigu wada jira. waan iska soo copy garaysanay. adna waxa ku fiican iska soo copy garaystid dad magac xifdin karaysid maskaxdeeda kasii fiican. hadda magaca waxaan ku pass garaynayaa kabacdi soo furaya. login formka hadda saa uu furan yahay. magaca kamid haddaan gasho kaabageliya halkaas iyada password wax soo geli. haddaan login idhaaho wuxuu soo saarayaa invalid password and username. haddaba intaa cilada yar baan ka xalin doonaa. invalidkaas waxaan samayn doonaa inaan kusoo noqono databasekeena. halkaa waxbay noogu jiraan somaa insert waan imaynaa. halkaa baan username password soo gelinaa. insert markaad intid halkaa ugu sareysa username baad gelinaysaa. username baan gelaynaa. tanna double-7 gelinaa. adood iska tijaabo. hadda wayna loo soo gashay waad ujeedin. inta halkayna loo soo gashay uma login formka gelinaa. saad wada ogsoontiin marka la samaysanayo facebook waxaa login formka lagu siiyo ama gmail-kaaga loginkiisa baad ku galaysaa. sidii kale kana weeyaan. intii maan ku galaynaa. halkana passwordkan double-7 markii kasoo dhignay wakaas waxay noo soo saaray your login successfully. insha allah waxaan rajaynayaa inaad wada fahanteen intaas. haddii
cabasho kale ama hawl kale qabsanaya descriptionka linkiga yaalaha nagala soo xidhiidho commentina noo reebto fiidana la garaya intaan cashirka ku kulmi doono. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.